afar nin o hawiyahabaa fadhiya oo madaxweynihi jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud abgaala cali guudlaawe oo abgaala qoor qoor oo habargidir hawiyaa ninka la yihaahdo madaale oo abgaalo hawiya afarta nin ee hawiyaha iyo labadaa nin ee daarood iyo ninkii raxweyn iyo nin kale o isagon ku jiro oo laleeyahay ana buu matelayaa oo saale la yia horta intaasa meesa lagu fadhiya khaatumo warkaa ay soo saartay waa war biya kama dhibcaana waxa weye wax aana nalaga talagelin oo aan go-aankea waxba ku yeelan hadda ogaada go-aankeeda ana waxba ku lahayn war nooma taal bismillaahi ramaan raiim asalaamu calaykum waramatullaahi wa barakaatu cabaas madani weye muqaalka si shargare meedheel ka tur waxaan idila wadaagayaa muqdisho ayaan caawa ka warbixinaya shirkii madasha wadatashiga qaranka ka socday muqdisho shirkaasoo fashil ku dhow in uu fashilmo maxaa keenay fashilka maxaa keenay in laismaan dhaafo arintaasa si toosa idinka warbuxna sidoo kale warka ay soo saartay s khaatumo ee ku aadan arinta shirka iyo go-aanada kasoo bixi doona qodobkaas waa do labada qodob baan carabaabi doona fadla waa kaa codsana liketa isar oo sheergaree oo subscribec o melr katwaa degdeg weye xilligii loogu talagalay barnaamijyada waan kasoo daahay waay war baan idinku maqaa intaas waa intaas muqdisho maalmaha waxaa ka socday shirkii madasha watashiga oo muddo soo jiitameyey shirkaasi wixii loo gaaday shalay gelinka hore wuxuu galay mugdibu gala waxaa horta shirkaa ka maqan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada s c khatumo iyo puntland cabdiqaadir amed a cali fardhiye iyo said cabdilaahi deni labadi wiile harti puntlad kaatumo kale hogaaminaya baa shirkaa ka maqan harti hada dhulka u degan yahayna waa garan kartaa masaafada soomaaliya marka la fiiriyo boqolkiiba wuu ka noqonaya adgu tirty fve u ka noqona waa qabiila hartia inta kalo dhan bay somaalh kal qaybsan meesha labadi wiila harti ka maqan yihiin ee dowlad goboleedada kale hogaaminay kaatumo puntland ay waal a lagu go-aamina masiirkii doorashooyinka soomaaliya doorashooyinka soomaaliya laakiin beesha daarood waxaa fadhiya oo matelaya laba nin oo ilmaadeera oo axmed islaam axmed madowe iyo ninkii la ohan jiray brimisterki xamse cabdibare brimisterkuna dowlada soomaaliyeed xukuumaduu hogaaminayaa axmed madowena dowlad goboleedka jubbaland ayuu hogaaminayaa yaa kaloo meesha fadhiya afar nin oo hawiyaha baa fadhiya oo madaxweynihi jamhuuriyadda xasa sheekh maxamuud abgaala cali guudlaawe oo abgaala qoor qoor oo habargidir hawiyaa ninka la yiaahdo madaale oo abgaalo hawiya afartaa nin ee hawiyaha iyo labadaha nin ee daarood iyo ninkii raxweyn iyo nin kale o isagn ku jiro oo laleeyahay ana buu matelayaa oosaale la yia orta intaasa meesa lagu fadhiya reerka daarood ee majoritiga soomaaliya ka ah labadaa nin baa ka fad xukuumadiiu hogaaminaya laakin axmed madooe unbaa wax daarood looan karo ee aood ku hadli kardardhmadaaawurabaa in u yahaano loo kordhiy dlagooleeada bisa jun soo soot dora glaa deegana lagalo wii ka danbea losu diyaargareey doorahooyi dadwene oo dowlad goboleedada doorasho qof iyo cod ay kusoo baxaan marka waayadiisu sheeka dhaafee ragga dowlad goboleedadu badankood waxay markoora nanaawilayeen oo ay doonayeen inay doorasho dadban qabsadaan oo xildhibaanada boobaan sidaa kusoo baxaan jubbaland mooyaane inta kale way ku adag tahay inay doorashooyinka boobaan aadmado laakiinse cid u dhawaan karta ma jirto jubbaland awood buu ku haystaa wiilkaa ogaadeen reer cabdulle

waxa wey wuxu ii war war waxanu gaam go-aaminn waa masiir umadeed wy soomaali baynu ka hadlana doorashooyin baad ka hadlasaa aggee dorashad laga qabanayaa war afartin hawyaa tihiin kanna waa raxweyn kana waa isaaq briminsterkuna an laba nino isku jifaaaadarda ogaadena reerkii dhamaayo harti oo laba dowlad goboleedna meesha ma joogaan xaggeynu ka hadlan inagu aggendoorasha go-aamin karraa suuragal ma aha meel khaatumo puntland ka maqan tahay in xalka soomaliya lagaga hadlo in arimo masuriga aanu uga hadano hadda kahor baynudastuur mulmuluqnay w waa suurtoobi weyday aleerow anigu madi mayihin nidaarsmaila ahay hawid sidaasu wataaaanaguas wahadaanu siyaasiyiinta artigaar ahaa kuwa puntland aanu kala aregti duwanahay maahainanusnacay waa in la keenasa cabdilaahi dani iyo kaatumo haddaynu doona smalika hadalo w halkaasu istaagay dagii amed mado aha kelmadaa markuu afki soo mariyay horta meeshadhowaa isbedh afkiibaa xumaaday wrddahore waa nala socotay arimo badan goaa noga soo gaadha maaaia amed am diga tadrd falgelin ma jirwaaka adlangu waaansaex in waga soo laabaan hore baan u eeday oo maxaa wey go-aanadin hore ogaanay maxaa fulay intaa odobsoo bandhigay jnb sanadain dooasho qofcoda laqabto a yaastaag yaa geedi socodka dhaqaajin waaya suuragal maaha suuragal ma aha aduunku dalkuna for po fw mad deegaanada hawiye doraso ka dhacaysa haddiiba saa loo fiiriyo warwaxa maanta xora oo doorasho qofi coda ka dhacday ama ay ka dhici kartaba waa aro daarood wey marka laga raaba intaayahjubbaland xoogaa yaro waa we nimankii ay haystaan majoritgud waa xor wey haggee markaan rabaa degeysaan horta shirkii halkaas marayaa uu taagtaagmay aawa on idila hadlaey waxaa fila soomaaliya ku shirsan madaxweynihii soomaaliya brim ministerki iyoamed madoe shirkiil wux dhaqaaqlaya nimankaas ogaadeen gaar ahaan madaxweyne islaam ame axmed madoe aalu wuu taaganyah r r butarr waaa abaa wjibkis gut intaamar horunld bkaad meea tolkaa lagu gawracayo oo deganadaa lagu gawracayo oo ehelkaa lagu gowracayo oo matalaada shacbigaaa lagu gawracayo war lama yeelo amdooe waa la sugi doonaa ba hada caaw amaani maayo waayo shukur calaa wa waajibaadkiisu guta haddaanu aniga inta hadalkaas uusan golaha iiga oran karin maab bu iga celinaya aniga waa may goorta ninkaas amaanta leeyahay degdegi waa marka go-aankiisa iyo aragtidiisu ay hirgashogoorma waa marka dowlad goboleeada puntland aatoa y ka qayb galaan shurka meesha masiirka soomaaliya lagu go-aamina qayb ka noqda laakiin weli far baa i taagan weli farbaa ii taagan weli farbaa i taagan midna ogaadeen baan u dirayaa siyaasiyiinta ogaadeen axmed madooe iyo brime xamsi maanta matalaadii soomaaliya ee daaro ismaaiil idi kaa fadhiya yaysan noqon shemiri marbay dab qaada markiina buulkiidi gubta yaysan noqon soomaaly o hn ba eegaysa daarodoo dhan baa eegaya haddaad yeeshaan waxaa xukumad xasan wato haddaad yeeshaan waxaa siyaasiyiinta hawiyi wataan aa lai fiirinayaa waa la idi eegayaa waaad ka yeeshaan baa watigeeda sugana insha alla arho warhoo hasa dka hoos marin jan ba haysataa gaadeen maantana siibaad leed ka anama brimminstera xukumadda dinkaa nagu matala waa alranaa statakliyamaana jooga aa jubbaland dika a mad daabkeeda haya war maxaad fali doontaan watigaa sheegi doona miyaad na gawrici doontaan oo waxaad leedahi sida hawyuhu qabaan siyaasiyintooda loo jooji maayo loo jooji maayo daaroodka kale loo joojin maayo miyaad orhan doontaan siyaasiina aaadi l waala hadlayaa ogaadeen mise waxaad leedi miska inoo dhiga or meel daarood ku kala maqan yahay adeeroo waxawey go-aan ka gaadi mayno noomana talbaad oran doontaan watiga iyowaayaha ayaa sheegi doona intaasi intas waa intaas madayi maantahadlay wuuu soo saaray war saxaafadeed gaar ahaan dowlada kaatuma ay soo saartay waxay cambaareysay shirkaasi oo ay seegtay waa inaanay qeyb ka qaybgelin wixii kasoo baxana e aan katuma kusen mnkawam dooraooyin baalagel smog abt durbaana maaadurbaan ada meeshaad ku tumi laheyd baa laska rabaa sooma war go-aanka la soo saarayo somaa lo saaraya somaa waa lee waa soomaali somaa haye kan inalayaalka e aan dagaankiisa tegi karin e wa ada ceragaaba tegi karin e waxweya burco tegi karin shirku fadhiyaa oo waawaa saalax jaamac oo waa nin isaaq idoora oo habaso garagsa masiir soomaaliyeed baa lagala hadlayaa calxuada hai iyha masiir soomaaliyeed baa lagala hadlayaa ninka dalkiisa dagaankiisa xorta yahay ama garawo jooga ama laascanood jooga ee khaatumaa puntland arinta waxawey doorashooyinka ba laga weydii maayo dada aliadahada waae waaage ka hirgelayaan wa soconaa maa khaatumo warkaa ay soo saartay waa war biya kama dhibcaana war anagu anagu dalawa haa hadaa ree kaatunahay adhaamaamuhoya waa waa budagaartua haatimas f somaa dalkeed waa haysata cashuurahee waq wana ismaamushaa waxa wey wax aana nalaga taragelin oo aa go-aankeed waxba ku yeelan hada ogaada go-aankeeda ana waba kulahayn war nooma taal war cid nagu matashe ma jirto war qeyb kama nihin madaxweyne xasan sheek maxamuud maanta janes wayn buu haystaa uu soomaali ku midayn karo j waa inuu somaali mida war doorasho qof io coda cidiidan ma jirto soomaaliydhan ba dao ta laakiin wadadii doorasho qofki cod lagu qaban lahaa madaxweynuu wadaded ma hayaa my sababtwa wey inta nin isaaqo inala yaala soomaali wax ka weydiinayo oo miiskii soomaalia looga hadli lahaana dhex fadhiyo war ninka dalkiisa orka yaaydalkiisa maamulo u martida ka yahay shirka madasha aatashiga qaranka war wadadeedi ma hayo wuxuu socdo haduu wadadaa hayo wuxuu sodo sod odoat gidaaa maa kusdhufa doon waaa lasu iman doonaa hadi alkul tend afn hadaa hada sidkusod swaka bdli marka xaaladdu waaa kalantahay shirkii amed madoobe iyo ams xaan vil smalaka socd maaaasoo bo siyaaiyintaas mwgdeen mawaay gorici doonaan matalaad daar mail oo ay si dhamaystir ugohici doonaan bise waxaay noqon doonaa kuwo la dhageysto oo go-aankoodu uu meelmar noqdo waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona warxiila laho gaarsiiye war gaarsiiye war ha ku ceeboina aayo haddii kale waaa la gaogaadeen marba daara mateleeno markiina hawiyana hoosgeeyeen ceeb iyo dacaayad ka xun ma jirto intaasaa kusoo gabagabayna muuqaalka sii shargaree meel dheer ka tur